الله الرحمن الرحيم كل طبعا ونكسن ضاو يلقي استيال مركز سو جوجتان كسو دوادا برامج كاكون كتطبات كا تطبات كان برامج كنا وحينو قريبا نيا اما ان كو ريسنينا وزيركا وزاردا قرشنتا مركز دور مركز دغالا حكومه الفدرال في الصوماليا مدن جمال محمد حسن مركز وزير برامج وزير ما سنت اوديو وما سنت وقت جاجا برنامج كنا كل كتبات كات كتبات كانوا حنا كل فلان لنا شركة دوان كده عزونا مجال هذا برانسلس هذول كبلجيم كا يعني مع الصومالية اللي وجهها اللي هي حالة ده قالها هذول كا يعني ما كانوا مهمة وزارة قرشين تا يوحي سعرنا تا وما الجش كده يوحي رك على كم جهين يزير سؤالين هرب جلونا ما كنا أنا جو كوما علينا دوان وحشر وكده عزونا برانسلس بلجيم كا وعلى مع الصومالية اللي وجهها اللي هي marka kuwaad horta faahfaahin naga sii bal shirkaas ku yimid taa dadma asantiin waxaan rabaa inaan idin mahadnaqo dhamaan adiga shaqaalaha idaacadda TV qaranka ee doqoshada maanta xubin ka dhacay iyo raisiga anaga qaranka ee shirkan ka dhacay waxa uu jinka waa shirka shir dhexda dowladda mardhaca sanadkii بدولت سومالی دنبال ته بحیاش صاحب بدر سومالی دو اسمی مدن اول تیمی هر مرکه یه هرکه نسبت در کودن که سعدا و مرايو مرکه سنت کار سال سعدت بیشی لبی تمنات یا که هر گوهری رو خب تحمر الان ما مسعودی من لوی هر دامن بی من لوی ما دغلا هیو بر ما بشده کی لباد وی هد لح بلوت که بعدی این لوی خب تو دن که دویدی سنت که حنسیبیا من ولو کمی دو یورپ iyo dawladda Sweden ay isla marti galiyaan shirkaas dawladda Soomaaliya iyo labadaas na sheegay ayaa isla marti galinaya isla gudoominaya shirka lix bilood ka bacayna waxa lagu qaban doonaa wadanka marka saas weeye ujeedadiisu in warbixin la kala dhageysto wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood qaybta ugu horeysa waa qayb ka hadlaysa arrimaha siyaasadda xagee la marayo saa la socota waxyaalo badan horumar la sameeyey ilaa December sanadka hore marka halka heshiis yar imi doorashooyinka heer laga gaaray khayraadka kulumaysiga khayraadkii ana shidaalka yar imi macdanta aan hormar weyn laga sameeyay dastuurka waxyaalaha farba maalmaha laga sameeyay siyaasadda guud ahaan wadanka marka arimahan soo dhan in balwar bixin la kala qaato meesha wadanku xaalku maray in hormar la sameeyay la iska wareesto tan labaad waxa laga hadli doonaa arimaha amniga sadex socotid waxa la sameeyay qorshihii kala guurka transition plan kii amniga oo dowladda Soomaaliya iyo AMISOM African Union ka wadamada kala daqbixaasha dhamaan qorshe la isku raacay oo la soo bandhigay ayaa jiray oo wasaaruhu way tagay jir Belgium ka soo kale kala soo hadlo wadamada badan saaxiibanahay oo aad sabab loo tagay midowga Afrika yaan aad midowga Afrika ka iyo arrimo kala badan amni ku saabsan soo bandhigo ee waxa laga hadlayaa arrimaha dhaqaalaha qaybta kale dhaqaalaha waxa laga hadli doonaa sadex socodid hay'adan IMF iyo Bangiga Adduunka anti dente afinti dente lagu lahaa Soomaaliya processki SNP ga loo yaqaan goolaha dawladda ee gaartay dawladda ee gaaray ina soo bandhigo sala socotid bishii sanadkan bilowgiisii waxa kor loo qaaday dakhliga wadanka waxa la gaaray xayala far badan oo shuruudo badan oo ku xirnaad intenta la kaafi ayaa lagu goolaystay in la gaaro asbuucii hore la soo dhaafay hay'adda lacagta adduunka waxay soo saartay qoraal ay leedahay Soomaaliya oo ka gudubtay SNP 2 ada hoggaanka tahay ila SNP 3 oo process ka qaybti saddexaad oo rajaynayna inuu qaybti ugu dambeysa dalayno si markana la caafiyo deymaha Soomaalida lagu lahaa qaybtaas iyo horumarka guud ee dhaqaalaha wadanka sameeyay ayaa looga hadlayaa qaybta saddexaad qaybta dambe waxa looga hadli doonaa binaantinimada gargaarka binaantinimo abaarihii dhacay iyo kasoo kabashada marka waxaan la tagi doonaa qorshe faahfaahsan oo loo yaqaan RRF oo macnihiisu yahay soo kabashada iyo adkaysiga dhibaatooyinka ku jira. Hadda ka bacdi hadii abaar yimaadaan inaan ku soo kasilana. Waraa ay ka tana la tana ayaan qorsheysanay. Meelihii abaar hore dhibaatooyinka dhacay oo dhan soo marnay. Xogii hore ma soo waxaan noo soo baxday waxyaalaha u baahan inaan sameeyno. Oo muhiim tahay abaarta ma dhacdo. Looga gaashan. Arintaana oo soo bandhig doonaa galayno. afarta qaybood ayuu kala qaybsan hadana waxa jira wax loo yaqaan side events ama events iyo arimo shirar dhici doona waan afarta ahayn qaybood ahayn way ugu horeeyso shir
laga hadlay hoggaansanka iyo haweenka arrimaha amniga siyaasadda ma sameynayo wasiirkeena haweenka hoggaansanka iyo wasiirka arrimaha dowladda Sweden ay isla jeer gareen isla guddoominayaan waxaa jira shir ganacsatada loo qabanayo oo maalgashi iyo ganacsiga looga hadlayo oo ganacsato badan oo soomaaliya tegayso wadamo badan oo ganacsiga soomaaliya danaynaya maalgashiga imaan doonaan waxaa jira mid kale oo isagana looga hadli doona arrimaha inta badan qaxootiga barakacyaasha iyo arrimaha la xiriir kaana looga hadli doona saddexaas ayaa jira shir oo gaargaaro oo maalinta weyn ay shirka lasugu imaanaya qayb ka ahayn laakiin la socda shirka saa la socotid shirka guud ahaan waxaa guddoominaya dhinaca dowladda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xan cabdullaahi farmaajo wafdi badan oo wasiir ayaa baxaya dad badan oo ganacsataa baxaya marka wuxuu noqonaa runta shir aada u weyn oo lasugu wada imaan doono inshaallah waa tahay marka waa aragnay shirka qeybaha ku kooban yahay fursadda soomaaliya iyo dowladda soomaaliyeed ku jirta shirkaas ama shirkan brazil iska dhacaya maxay tahay muxuu soo ugu duunaanayaa maadaama hore loo soo shiray wax badan lagu ballamay wixii laga soo shaqeeyana hadda laga wada hadli doono qaabkii horumar looga gaaray marka maxay noqonaysaa wax muxuu ugu duwan yahay fursadda ku jirta maxay noqonaysaa fursad aad weyn baa ugu jirta soomaaliya fursadda waxa weeye inta badan waxaa la yidhaahdaa soomaaliya oo waddan dagaal sokeeya ka dhacay waddan burburay dhibaatooyin badan ka jiraan laakiin horumarka in adduunka loo soo bandhigo oo yartahay fursadahaas in la helo fursaddan waa fursad waddamo badan adduunka isugu imaanaya waddamadaas waxaa la tusayaa ilaa December ilaa hadda horumarka la gaaray inkastoo abaaro dhaceen inkastoo fatahaadoobiya jireen inkastoo musiibooyin kale duufaana jireen haddana horumarkii la gaaray in adduunka la tuso in la tuso heerka amnigu maraayo waddanka heerka maciishada iyo dhaqaalaha waddanku maraayo in la tuso shuruudihii adduunka waxyaalahan ku heshiinay SMP-ga ama deen cafiska heerkan ka gaarinaysaan ugu guuleysanay arrimahaasoo in loo soo bandhigo qorshahan leenahay ee abaaraha kasoo kabashada abaaraha inaan soo bandhigno inaan soo bandhigno kanaan leenahay ciidamada amniga ma baxaan waxaan noo qorshaa qorshahana waa soo bandhigan marka waxaan tusaynaa heerka maraayo waddanku iyo isbeddelka xawliga ku socda fursad weyn ba u tahay soomaaliya adduunkana ku dhegeystaan warbixintadan kusoo bandhigto wixii talo iyo tusaaleaan kala qaadano tan kaloo muhiimka waxa weye inay ogaadaan adduunka la socdaan in soomaaliya ayna sidii soomaalida hore ahayn isbeddel inu jiro dhaqdhaqaaq inuu socdo musuqmaasuqii in lala dagaalamay amnigii in xoogga la saaray dhaqaale inuu kobcayo arrimahaasoo dhan inay socdaan in la tuso adduunka lala wadaago si warkan xun soomaaliya laga faafiyo marka usoo yaraado oo horumarka soomaalida loo arko marka faa'iidaasuu leeyahay lix bilood ka bacdina xamar baa lagu qaban doonaa haddii alaydmo waa haddana lix bilood ka bacdi wixii aan gaarnay hadda ilaa lix bilood gudaheed waxaan gaarnay haddana inaan adduunka usoo bandhigo iyaguna marka ay warkii isgaarsiiyaan dowladihii iyo sidii dadka loola macaamilayo soomaaliya ma wax iska bedelayaan rajeyna haddii alaydmo marka waxaa laga rajeynayo natiijada la raba inay shirkaas dowladda soomaaliyeed kala soo laabato yaad rajada ay ka qabtaan intee la egtahay aad iyo aad ba weynta waxaan rajeynaynaa in ay kasoo baxaan halkaas waxyaalo fara badan oo dan weyn ugu jirta waddanka soomaaliya arrimaha amniga waxaan rajeynaa in wax badan kasoo baxaan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoo kale waxaan rajeynaa haddii alaydmo ganacsatada soomaaliyeed tegeysa inay kala soo noqdaan iyaga xiriiro soo samaystay dad soo bartay maalgashayaal sheegay wax badan oo waddanka gudahiisa laga dhoofiyo soo bandhigay arrimahaasoo dhan faa'iidooyin fara badan ayaan rajeynaa haddii alaydmo inaan ka gaarno waxay noqon doontaa fursad aada u qaaliya intaasoo waddan ay nala fadhiyaan nala joogaan xarunta midoob yurub oo arrimaha soomaaliya laga hadlaya laba maalmood runtii fursad wanaagsan waa tahay waayahay wasiir aada baad umahadsan tahay shirkaas iyo sidaad noogu faahfaahisay dabcan dhinaca kale marka soo laabano wasaaradda qorsheynta waxaa ka mid ah shaqooyinkeeda ama ku dhex jirtaa dhinaca dhaqaalaha qayb ahaan marka 2018 dhaqaalaha soomaaliya ama laba sano kadib dowladdan hadda jirta haddii aan si kale u dhahno xaggee marayaa maxaa halbeegyada dhaqaalaha lagu qiimeeya marka lagu fiiriyo xaggee dhaqaalaha soomaaliya maanta joogaa su-aal fiican weeye dhaqaalaha soomaaliya markaan fiiro nambaradii ugu dambeeyey aada buu kobcay iyadoo weliba abaaro dhaceen oo fatahaad jireen oo beero iyo xoolo iyo saameyn iyo khasaaro badan waddan ka dhacay haddana dhaqaalihii aada buu kobcay g d p-ga ama waxsoosaarka guuda waddanka waxaan rajeynayna markaan qorshaha qaranka fiirino boqolkiiba 5.5 inuu kaco sanadkan ka badan ayaa kacay 8% ayuu kor u kacay marka waxay kutusaysaa waxaan ugu rajeynay ka badan aan qiyaasayna ka badan inuu dhaqaaluhu kor u kabcay waxaa kaloo meesha ku jira
dadkii wax soo saar dadkii tabartii wax gadashada iyo dadkii dhaqdhaqaaqii ayaa runtii kor u kacay ganacsigii ganacsatadii diiwaan gelinaysa ama ganacsiga cusbaa ayaa kor u kacay 2016 waxaan haynay diiwaan gelinaha ilaa 2200 ganacsi waaweyn hadda 3046 maraya bishan juun ganacsiga diiwaan geliya cashuur bixinaya dhaqaalaha waxaa kaloo aad iyo aad saameyn ugu yeeshay wax soo dejinta iyo wax dhoofinta waddanka soomaaliya sanadkan sanadka hor marka loo fiiriyo 2016-2017-18 dowladdan jirtay 414 dheeraad ayuu kor u kacay waxyaalaha la dhoofinayo sababahan waxaa ka mid ah suuqyo cusub oo la helay turki oo kale meelo badan wax la geeyo wax soo saarkii oo la badiyey ayaa keentay marka dhaqaalihii runtii kor ayuu u socdaa GDP-geenna oo markii hore aan ku qiyaasayna qofka soomaaliga wax loo yaqaano per capita income oo qofka isku celcelis qofka soomaaliga dakhliga soo gala 470 markii hore hadda maraya 560 ku dhow yahay qofka soomaaliga isku celcelis marka xaqtusa dhaqaalihiina kor u kacay wax gadashadii dadka awooddii qofka shacabka inuu wax gato ama awoodi karo wax helo kor buu kacay qiyaastii lagu qiyaasayay fakhriga heerku marayo inkastoo ku badan yahay baadiyaha iyo dhulka miyiga haddana hoos buu dhacay kii magaalada aada buu hoos ugu soo dhacay 50% hadda hoos buu dhacay 40% maraya marka dhinaca kastaan ka fiirinay wax laga qiyaaso wixii oo dhan waxaa ku tusaa dhaqaalena kor socdo runtii waxaan rajaynayna haddii la idmo in lixda bilood soo socda sanadaha soo socda uu sida u socdo dhaqaaluhu kor u kaco waxaana rajaynaynaa runtii meelaha xoogga lahayd waxay ahayd waxyaalaha la xiriira telecommunications dhinaca financiga maaliyadda wax ku ahayd xawaaladaha iyo lacagaha waddanka soo gala iyo maalgashi arrimahaas arrimaha dhismaha badan ayaa dib u dhisa dhis xoog weyn ee waddanka socda beeraha xooluhu waxa ugu badana dhoofino dhaqaale badan ka hel hadda ogtiin sacuudiga dib inuu furo xoolihii beerihii inkastoo sanadkan duufaan dhacday fatahada wabiga jira khasaare weyn soo gaaray beeraha sanadka wax badan la dhoofin jiray ayaa la dhoofiyay aad buu kor u kacay isku celcelis markaa dhaqaalihii waxa noo muuqatay dhinacagsi markaan ka fiirinay aan daata badan xog badan soo warinay in dhaqaalihii kor u kacay taasaan runtii faa'iido badan keentay in maanta aan meeshan joogna aan joogno dhaqaalaha dabcan uu qeyb ka yahay qorshaha guud ee qaranka dabcan wasaaraddan aa mas-uul ka tahay marka fulinta la sameeyo la hirgeliyo ayaa dhaqaalaha ah oqoonta miisaaniyadeed baa diyaariseen loogu talagalay talagalkaas ma lagu guuleysto ma la helay si loo socodsiiyo shaqooyinka saa la socotid maadaama waddanku soo kabanayay muddo dheer oo dagaal iyo ku jiray howlo civil waxaa la yidhaahdaa xaasiloon darar badan jiri jirtay waxaan sameynay waxaan tijaabinay markii ugu horreysay inaanu budgetka miisaaniyadda dowladda aan lacag uga qoondayno 108 ayaan u qoondaynay meelahaan u malaynayno muhiimtaas waxbarashadii caafimaadka bal kor loo soo qaado sida ay sheegayso xoogahaan hayno dadka soomaalida dad waxu badan yahay dalin da-yar dadkaas inaan fursadda ayna ka dhumin in markaa waxbarashadii lagu dada waxbarashadii caafimaadka ayaan xooga saarnay 108 ayaan budgetka ugu darnay waan qorshaha qaranka oo dowladda hore qortay oo kaan anigu hadda fulinayno fulintiisa bilownay markaa fiirisid lacagta u baahan lacag aada u fara badan markaa si aanu isugu jaangoyno waxa waddanka soo gala ama deeq ha noqoto ama ha noqoto inta anaga cashuurtan iska warino inaan markaa waxaa leeyahay 9 tiir tiir kasta waxaa laal wixii waddanka soo galay wixii ku baxay aanu qornay buug ayaan soo saarnay hadda oo ku tusaya deeqaha soomaaliya gobol walba waxa galay tiir kasta oo qaranka hadday noqon waxbarasho caafimaad arrimaha bulshada oo dhan arrimaha siyaasadda amniga meel kasta wixii galay aan qornay oo noo qoran maanta ayaa waxaan ku guuleysanay siyaasadda qiimeynta iyo dabagalka waddanka la ansixiyay tiirarka marka 9 tiir mid walba wuxuu leeyahay indicators ama waxyaal lagu garanayo tusayaal muujinaya heerka uu marayo heerka caafimaadka waddanka wixii soo galay sida loo fuliyey meelaha laga fuliyey cidda fulinaysa project kasta oo socda information kasta oo haynaa hadda inta badan marka xigta uu saa qorshaha hirgelintiisi halkaas maray marka si aan marka u ogaano guud ahaan fikirka guud ee ka hirgalay sanadii bar ee rubi sameeyay bishan soo socota dalani waxaan rabnaa inaan qiimeyn ku sameyno 3 sano weeye marka half ayaa hadda tagay bal wixii hirgalay waxaan hirgelin bishan aakhirkeeda ayaan ururinaynaa xogtii intii ugu muhiimsanayd waxaan ka soo warinaa wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale madax bannaan iyo waddanka oo dhan xogtaas ayaan waxaan ku fiirinaynaa maxay noo hirgalay caqabado maxay yihiin waxaan u baahanay inaan sii xoojino maxaan shaqaynayn waxaasoo dhan xogta markaan soo warino ayaan haafka dame u gelinaa daalayn
هذان واحد جرتا أو كم إذا شروا ذهن إنه وحيران هذا العقد بنجدون في عام مفتو إن السماء يقر شهد دم بق ما دام كان لبكون سجلت ما دعيه لبكون على وقتني وح كذب مية إنسان كذب ملا سيد دياري الشروط هذا الدين تنا مكافئنا كمت الشروط هاس سيد تالو سامركونا تنقي منا أو جانا هينو هرجال إنسان ميت كلا قري وحين أوصى بعنا وتسالك غدا ناكي كلا قري ديس إبرامنس أنا كرا مارس سنة كذب مية بيش صدحات إن أنا دكانه كهرو حرجين إنسان كنا دماينا طرف كوري صوبن دينا دلنا أنا واستعمالنا خبرة عن كيالا كه الله كان مرتين تروح بدن أو أنجلي جن قال لي هذا تقرر مش عن حب يعني دي أوريس مش ده وزارده ده كان صحابته صحابه نوي ما دي بده حياته كل قرشة على فينا دان عن كشف كمان شغين كلا سياسة مثلا سيانا هذا بقى ألف سنة سوهم وحاي كشف قينا إني كسر سيهن قرشة قرنك مركز سواف جنتي كورميركي أو رسمية أياد هرجلة عرجينا دلنا منان كسوسارنا أو بحنتن سنة كنا دلنا سياسة الدوغل كي قيمته أو كلا وزير ده أنسحيان محيك بدل إسا مشاريع ذي ذلك لقف لنا إذا بعد ما هي أذاها هذا نعم دولة ذاها محيك بدل إسا إن أقول هذا هو خاص بتاعي إيمان يتبكل وسمعنا شو عاوز شغينا مركز هذا سياسة داس ملاي الكور على سمين جدتك ولا ورسين شري حقت ولا ورون شري وحي أبها هنا لحظة ولا لحلجي ولا سعيجي ولا تبليجي هذا وحي نقول نساء سياسة دولة دوية إن عن مشروع الفولين كارين عمرو لما يستري كارين هدان قيمين إيا الدبقل عن اللحين قرشين تسوى مالك القرشين تسوى انتان بلايين بقى إن الوهشيو مالك الوهشيو مشروع السعودة وإن الدبقل لقيمية كو إن سيلو ترقل الوهشيو سعودة الدبقل كايو كور قل كاسوحنا تسايا المشروع عن هيرقلي ينو هيرقلنا فشلنا هدو هيرقلنا تاريخ وحفي عم بالاقة بارنا يا هورا لو سعادي وفشلنا سعوما ين مردم الوما نغونا مركا وحا مشاريع ودن كسعو دن اي سياسة دن اعاوين اسا انا نكويا لنا اوود ان كو اغانو وحكس لي سمانا يا وحا ودن كسعو فايدا سيلاد واتاي دول سوماليا سنت كي هورا جاران جرمال كاينا تكتاي واتلس وريكتين سايح ميدو يورا سوماليا وسايح هجرتي مشاريع دي وحيا سوماليا اللي هيرقلي هذا صحيح دولة دولة وريكتو كانت كويس محاس بدلاي مدد دولة دولة وريكتو لا حد سديو شغينا يا صحيح على وريكتين وحبان بس بدلاي هذا مدو يورب وحكا السوهر ومالي ودن كقبنايا مدين وزارة قرشين تكالتشن اما اسوه بندقين وزارة اقلان وقشد هوري يجي قيمين تهوري يجي ان وين لو بهينان لو بهنين اقلان شهر سوى نوحو كيمان وزارة قرشين midow geer wa ka wada shaqeynaa wa wada fariisana waxaanu hayna dhaqaale intaan laga rabno ku bixino sectorkaas maxayna la tahay oo sheegna hayna la tahay meesha lacagta la geeynaayo meesha project ee mashruuc laga fulinayo sida loo fulinayo inaan u baahan in kale waxyaalaha soo dhan go'aanka wasaaradda askar mar iyo mar ma jiray kore wala soo qorsheen jiray hay'ada lacagta la seen jiray iyaga hadhon la xisaabtan shahaada حد ما جرت واحد حد وين أنا أقول أنا وين أنا كقريب قادنا إلى هيركو جدا بيا أنت مشروع حد ما دام السياسة دي عن سحنة قيمتي ده بقول كي كورمير كي نواجه بكون قناة مشاريع ده صور أنا سامرة مركز بدل وين أنا هروج جيلنتي يا جيران كوجنا وح كست أي سمعنا إيه وح جرت وزير مشاريع ووين طبعا أو وزارة خشين تهرمود كتاعي وح كملا ودوين دير أو عصر آ الله بطلع جل إلا غير جليو قبل هذا الشباب لوينكا شباب هذا دحي شباب هذا هو صبا حقيقي كذن بيا مشروع عص حدا صحوي واحد جبت دور بلود كار حسيحني شيز جودهان لعبت جارس لا بقول مليون أو سوق جرة اسمه يالو دوين دارو دولة إلى ده هي حفيز دولة وزارة قشين حفيز كده هو رأوك مدي هاي حمر جوهر حمر أفجوي أريمه وحبر الشو فربضن شقة أبور كودهان ولا سكود الله بقول مليون يعني لو هذا بقول مليون هذا مشاريع دي حل قلي بروسس على تندر أما إيب وعلى سوا حيسي والله ترتمي شركة وين عالمي أو ترتمي دام عارف إنه هاي وي ذن إنه هاي وي لا سمايو إنه قضير نقولنا جد وين ودور لنا لا بس السعودة لا بس السعودة والله ترتمي ترتمي كذا السعودة بيش هذا السعودة ما بيش هذا لما جون تضيلات كذا حرمي هذا حس أوتا قيمتي كلا سار ساركي dadka ku guuleysana mashaariicdaas marka aan ogaano nolosha shaqo inta ku guuleysatay
ayaanu kala xisaabtami doonaa shirkadaas shaqada markay bilaabayso iyo sida loo bilaabay. Laakiin intii hore dhan waa soo dhammaatay, dhulkii waa la tegey, sahanka waa dhammaaday, naqshadii waa dhammaatay, meelihii wax laga dhisaayo dhan si loo dhisay waa lagu heshiiyey, intii ku bixda waa lagu heshiiyey. Laakiin cidda ku guuleysanaysa processkaas anagoo qayb kama nihin, markana loo sheego cidda ku guuleystay mashruuca Kenya ku guuleystay waddan ka fulinaysa, markaasaan la fariisanaa wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradaha kale ee arrinta shaqadan u taala ayaa la fariisanaya, waa laga wada hadlaya, shaqadan saasaa lagu fulinaya. Annagana sidii hadda sheegay qiimeyn dabagal baan kula inaan ogaano soo xudhayan, laakiin mashaariic runtii aada uga weyn weye. Waxaan rajaynaynaa wiyiga soo socda haddii aan laydmo inay toos u hirgalaan oo la arko faa'iidadooda haddii aan laydmo. Waa tahay November sanadkii hore 2017 baarlamaanka horgeysay sharciga tirakoobka qaranka, sharcigaas hadda xaggee ku dambeeya say u socdaan hawlihiisa? Sharcigaas statistikada waa sax, sanad kore aan baarlamaankan geynay kalfadhiga hore. Sharciyan waxa weeye marka golaha wasiirada soo ansixiyaan akhriska waad baa jiro oo aan baarlamaanka tegeysid ka jeedinaysid xildhibaanada oo dhan oo jooga goli waa soo ansixiyay golaha wasiirada, baarlamaanka waa tegey, waa la hadlay baarlamaanka oo dhan, su-aalaan badan baana la weydiiyey, wax ka jawaabnay. Dan marka wax loo gudbinayaa guddiga qaabisan arrimahaas, guddiga sharciga qaabisan, guddigii waa loo geeyey, guddiga akhris baa hadda ku wadan turxaan bixin, meeshii wax ka qabaan su-aalo waa la kulanay, waa la isla fiirinaya. Hadda markay kasoo dhammaato waxaa la geynayaa codayntii guud, saas ku gudbaya haddii aan laydmo. Sharcigaas marka faa'iiduu leeyahay waxa weeye, sharci waxaan lahayn statistikada oo 1977 bishii lixaad la sameeyey, maadaama waddanka federaal qaatay sharcigaas ayaan wax ka bedelay, sharci cusub ma ka dhignay federaal. Sharcigaas waa sharciga hadda ay ku dhisan tahay waaxda statistikada qaranka ee wasaaradda ka jirta. Waxaan ka dhignay federaal dowlad goboleedaa jira, dowlad goboleedaas oo dhan in laga qayb geliyo, in iyagan loo sameeyo statistics xafiisyo iyo wasaaradaha qorsheynta ku yaala dowlad-goboleeda si xogta hoos looga soo ururiyo. Sharcigaas waxa uu khasab ka dhigayaa horta waxa uu leeyahay hay-ad la yidhaahdo xarunta statistikada qaranka, iyadu madax bannaan wasaaradda marka kanbakan qayb ka ahayn, laakiin siyaasad ahaan wasaaradda ku xiran, laakiin shaqadu madax bannaan oo xarumo waaweyna ku leh dowlad-goboleeda. Xaruntaas waxa weeye waa xarunta keliya ee waddanka xog soo saari karta, hadday noqon lahayd maciishad, hadday noqon lahayd shaqo abuur, shaqooyin kale soo sanadkan dadka loo abuuray, hadday noqon wax kasta oo xoga xafiiska ogolaanaya ama soo saaraya saxda dowladdu leedahay weeye. Hay-adahan hadda NGO-yada ee xogaha soo saara ama dadkan wax ka qora Soomaaliya, xaruntaas soo marsiin waxay qoreen wax iyaga iska qoreen, laakiin wax official ama ofishalkii dowladda ee rasmiga ahaa xafiiskaasuu noqonaya. Dhismihii xafiiskaas ku hawlgalayana dhawaan baa la bilaabayaa haddii aan laydmo, inta sharcigu hawsha socota waxaan rajaynaa dhismahan inuu dhammaado ama meel fiican xeergaha fiican soo gaaro, laakiin runtii waxaa aad iyo aad loogu baahanya meel fiican buna maraya. Waa tahay wasiir, waxaa jira golaha dhaqaalaha qaranka, golaha la yiraahdo, dad badanaa aada ugu baraarugsanayn golahaas, marka golahaas bala sharaxaad naga siiyo, golaha iyo wuxuu u dhisan yahay iyo waxyaabaha uu qabto. Golaha dhaqaalaha qaranka waddan kasta oo soo koraya ama sidan oo kale nasiib darro wax dagaal sokeeye ka dhacay, si uu hore u horumaro ama si degdeg u horumaro, waxa loo baahanyay horta in amniga lagama shaqayn karta aan dhaqaale lahayn. Dhaqaalihiina haddii aan dad dhaqaalihana ama kula talay ficaan, waxaa laga yaabaa in wax badan ka khaldamaan. Waxaan ka fikiray markaa sida ugu wanaagsan arrinta annagu weliba kaashanayna 13 wasaaradood ee dhaqaalaha ka shaqeeya iyo dowlad goboleedii iyo saaxiibada Soomaalidu leedahay, iyo waxaasoo dhan haddaan wax u baahnay inaan samaysano gole gaari u tahay shaqadiisu horumarinta dhaqaalaha waddanka. Golahaas madaxweynuhu guddoominayo oo wasaaruhu ku jiro, wasiirada dhaqaaluhu ku dhan ku jiraan, oo ay ku jiraan dad khubaro Soomaaliya dhaqaalahana, dad badan oo Soomaali ahayn oo dhaqaalahana oo nala talinaya ku jiraan, golaha wasiirada soo marsiiyey, doorada ugu dambeeya laga hadlayay, xafiisyadiisi iyo qalabeyntiisi iyo hawshiisi ayaa hadda socota. Golahaasi waxa hadda bilaabay inuu ka shaqeeyaan khubaro ka mid ah, bal in la ogaado horta musuqmaasuqa Soomaaliya lagu sheego waxaa lagu cabiraa si lagu gaaray go-aanka leeyahay Soomaaliya waddanka wadamada adduunka uu musuqmaasuq badan ku jirto, maxaa la isticmaalay arrimaha inaan su-aalo weydiino dadki wax soo qori challenge kareyno oo la fariisano oo arrintaa kala hadlo, see dhaqaal lagu kobcin karaa, caqabadahana hortaagan maxay, maxaa loo baahan yahay taarumaynaa kor u qaadna waxsoosaarkeena beeraha ama kalluunka, maxaa loo baahan yahay dadka, dadka marka u fikiraya maskaxday dhaqaalaha waddanka u fikiraysa
la tilinaysa dowlad oo dhan madaxweynaha ugu sarreeya ilaa dowlad hoose la tilinaya la oranaya arrimahaasoo dhan wax loo baahan yahay halka wax laga qabto halka wax laga adkayo halkan loo dhuudhuujiyo waa golahaas wey dad fara badan oo khubaraan rajeyna haddii aladmina nagu soo biirto oo timaado dadka soomaalida ahe aqoonta la dibadda jooga xataa qeybba ka qaadan karaan qofka hadduu matalan khabiir yahay sida beeraha oo kale qeyb ka mid uu ku yahay aqoontada leeyahay isagoo halkiisaa jooga iyo taladii soo dhiiman karaa ou tahay meel uu madal ah oo aqoontiis kusoo gudbin karo wax kusoo qori karo si markaa wasaaraddii beeraha uga faa'iidaysto marka runtii waa golo aada iyo aada muhiim u ah insha allah waa la arki doonaa faa'iidaysana dhowaan waddana waana ku shaqooyin ay bilbilaabeen arrimaha wasaaradda qorsheynta ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah qiimeynta miciishada dalka guud ahaan ama sanadkii laba mar inaad soo saartaan haddaan qaldanayn hadda bilahii u dambeeyey waxaa la sheegay miciishada qaar in sicir bar jiray marka wasaaradda garaafka ay ku qiimeyso hadda miciishada waa sidee miciishada dalka guud ahaan haddaad si kooban ugu sax wey waxaa loo yaqaana c p i miciishada marka waxaan sameynaa suuqyada waaweyn ee waddanka subax kasta waxaa laga soo wareeya xog heerkay maraysa sinkortii burksaliidii waxaasoo dad waxaa jira shaqaale ah wasaaradda ka tirsan oo soo ururiya xogtaas dhowr boqol oo shay ayaa waddanka lagu gadaa mid kasta maalin kasta waxaa la ogaadaa waxay ku kordhay iyo waxay hoos u dhacay marka xogta la soo ururiyo waxaa la geliyaa systemka bil kasta waxaan soo saarnaa hadda bil kastaan ka dhigna waxaan soo saarnaa report bil kasta 15-keed oo af soomaaliya af ingliish ingliish waxaan ugu talagalay dadka ajnabiga ah ee aaminsan inaan wax badan socono hadda hay-ad aan mafqado kale halkaasi xogta ka qaata inaan waddanka inuu horumar ka socdo bil kasta markaa reportkaas oo soo baxa c p i-ga wasaaradda soo saarta soo english somali oo tusaaya shay kasta qofka soomaaliga boqolka dollar soo galaa muxuu isticmaalaa sidau isticmaala muxuu hoy ka dhigtaa muxuu cunto ka dhigtaa muxuu iskuul caafimaad wax kasta si uu kala isticmaalo qiyaas ahaan iskuelcelis miciishadii wixii koray ay hoos u dhacay shidaalkii gaadiidkii wax kasta oo dadka bani aadamka isticmaalaan oo dhan ayaa lasoo qiimayaa laisku dardara halkaas waxaa kasoo baxa miciishada sicir bararka oo kale halkaasaa laga ogaada waxay kor u kaceen hoos u dhaceen tusaale ahaan maalintii labaad webiyada ay fataheen waxyaalihii beerihii dalagii beeraha kor buu kacay qiimahooda maadaama beero badan biyo qaadeen haddii xoolaha la joojiyo waad dareemi karaysaa qiimaha xooluhu hoos buu dhacaya lacagta isku celcelis marka sanadka hore tusaale ahaan miciishadu sicir bararku wuxuu ahaa boqolkiiba lix aada u yar 10 sano ugu dambeeyay marka ugu yareeda ugu hooseeya waddamo badan dariska ayaa naga sicir baad badan 6% waa wax aada u yar markaa fiirisid waxyaalaha badan waddanka soo gala aan bil kasta soo qiimeynana maalin kasta sicir bararka hadduu kor dhacay kor ukacay hadduu hoos u dhacay labadaa soo qarna wasaaradda websitekeeda ku jira media waa soo gelinaa dadka soomaaliya wax ka qora iyo soomaalida iyo dowladda dhammaan nambarada waa la isticmaalaa maanta ugu dambeysay golaha wasiirada presentation uga sameynayay heerka maraya dhaqaalaha sicir bararka iyo miciishada iyo holba waan waxaan jeclahay dadku inay akhristaan oo ogaadaan isbedelka socda haddii alan bil kasta wa soo saarna marka laga tago in wasaaraddu qiimeyso meel ay la rabto wasaaradda ama dowladda soomaaliya in miciishada laga gaaro si sicir bararka iyo haddii ay dhacaan waxyaabaha lamidka marka si loo xakameyn karo ma jirtaan horta dee haddii ilahay hadda matalan mafatahaad oo kale webiyado kale oo waxyaala iska muqaadir aanano controli karin inkastoo inaan ka taabashaysano muhiim tahay beeraho kale waxaa laga yaaba saameyn ku yeeshaan arrimahaas oo kale waxyaalaha inay ka baxsan awooddeen oo kale ma controli karo laakiin guud ahaan waxaan isku dayayn waxyaalaha caqabadaha ku noqon kara horumarka dhaqaalaha oo dhan haddii la yeerayo meesha laga saaro sicir bararku waa hoos buu dhacay hadda waddanka meesha ugu fiicnayd ayuu maraya marka loo fiiriyo runtii adduunka nambarka aada iyo aada u hooseeya waxaan rabnaa inaan kasii hooseeyo sina weliba 10 sano ugu dambeeya maanta uga hooseeya waxaan rabnaa inaan kina hoos buu dhacmaa inaan kor u kaceen marna haba yaraatee waxaan isku dayaynaa wax allaali wixii keeni kara haday noqon lahayd ama isbedel dhaqaalaha ku yimaada adduunka ama wixii tabarteeda aanu keeni kar lahayn inaan isku dayno oo ilaalino oan dadka soomaaliya si aan miciishada ugu qaaligaroobin aan ka hortagno caqabadaha soo socda waa tahay saas oo kale wasaaraddu waxay ku sameynaysay abaarihii dalka dhaxa runtii gobollada oo dhan marka qiimeyntaas siday u sameyseen maxaase qorshe ah oo wasaaradda diyaarisay
si hadii mar kale abaaro iyo waxyaabo la mid ah iyo musiibooyin waxaas oo kale ay loogu tababarsheysto wasaaradda qorshaynta u diyaarisay. Sax waay, sanadkii hore markii kow madaxweynaha la doortay, wuxuu la kowsaday abaar xun oo waddanka jirta. Shaqada ugu horreysay qabtay waxay ahayd in guddi la sameeyo qaran abaaraha ka hortaga. Dhowr bilood markay socotay ayaan wasaarad ahaan fariisanay, waxaan idhi maadaama annagu qorshaha qaabilsanahay waddanka, waana la nimaadnaa qorshe bal looga taabashaysanayo ama looga hortegi karo, waxaan oo kale mar dambe noogu dhacaan. Waxaan sameynay marka daraasad gobollada waddanka oo dhan dad kala dirnay 180 qof khubara ayaan isu keenay, Soomaali ajnabi ah, gobol walba la tegey, xogtii la soo ururiyey. Xogtii waxaa la soo ogaaday xoolaha wax loo baahan dhibaato soo gaadhay, wixii khasaare gaaray iyo waxa loo baahan yahay si looga soo kabto. Saddex qaybood baa loo kala qaybay. Waxaa la soo ogaaday beeraha, deegaanka, arrimaha biyaha, dhinaca kasta kalluunka xataa waa la fiirin kasta abaari ku dhacay. Haddana haddii kalluun badan dadka xagga loo jiheeyo, maxaa isbedeli kara? Daraasadii markay soo baxday, saddex buug oo weyn aan ka qornay ayaa waxaan okay, daraasadii waa marka qorshe loo baahan yahay. Qorshaan qornay, qorshihii aan la nimi anagoo la kaashanay gobollada iyo dadka oo dhan la shaqeynaynay. Qorshihii marka waxa weye qorshaha kasoo kabashada iyo adkaysiga masiibooyinka. Dhinaca doonaa ha noqdo ama fatahaad ha noqdo ama ha noqdo duufaan ama abaar ama qorshahaas marka wuxuu tusayaa meel kasta oo dhibaato ka dhacday waddanka, wixii ay sheegeen inay u baahan yihiin hadday helaan inay kaga soo kaban lahaayeen oo faahfaahsan. Qorshahan oo ku saleynay marka qorshaha qaranka ayaanu soo diyaarinay, soo bandhignay oo soo qiimeynay, sida u kala muhiimsan yihiin, ahmiyad u kala siinay. Haddana saasaan ku wargelinay dadkan wada shaqeynay iyo dowladdaba in qorshahan la isticmaalo si abaar dambe haddii imanayso inagoo sidan dhaanno ku xoogan aynu markaa ula tacaalo. Marka arrintaas saasaan sameynay, insha allah rajaynaya hirgelin doono. Waa tahay dhinaca maalgashiga. Dabcan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dalalka maalgashiga badan u baahan, haddaba dalka burburay muddo dheer dowlad la'aan ahaa. Haddan maalgashadayaal dalka ma yimaadeen oo dad daneelaya oo maalgashadayaal ah oo dalka doonaya inay maalgashadaan mada yimaadeen? Maxaasa maalgashadayaashu ay daneynayaan oo aad iyo aad markaad u fiirisaan waxyaabaha ay rabaan inay maalgashi ku samaystaan maxaa ka mid? Sax waye, horta waddanka maadaama uu soo kabanayo, dad badan oo runtii maalgashadayaal sheegaya ayaa aad noola soo xiriira waddanka u yimaada. Sanadkan keliya wasaaradda waaxda qaabilsan maalgashigu wadahadal la furtay oo hadda gabagaba ah qaarkoodna aan saxeynay, aan heshiisas afgarada gaarnay. Dad badan oo ganaa maalgashada inay yimaadaan maalgashadaan hanti ku dhow ilaa $1 billion ayaan rajaynaa haddii alle inaan sanadkan gaarno. Waxaan rajaynaynaa halka bilyan iyo ka badan in aan u jihayno meelaha wax soo saarka rasmiga, beeraha iyo xoolaha iyo meelihii aan awoodi karno dhan, energy-ga, korontada waddanka iyo tabarta, inaan maalgashi u raadinaan rabnaa. Dad baan hadda wadahadal noo socda, meel fiican noo maraya. Marka maalgashigaas runtii caqabadana waa jiraan, dadka qaarkood sida waxu rabaan iyo sana waxu rabna wax laga yaaba inaanay maasku iskeenin. Waxyaalo fara badan oo jeclaan inaan sameynana noo suurtageli, laakiin guud ahaan meel fiican ayuu maraya maalgashigu. Waxaan rajaynaa haddii alla idmo sanadka akhirkiisa inaad arki doontaan heshiis waaweyn aan ka gaarno dhinaca maalgashi. Marka si maalgashiga laftigiisa u kororo, ma jiraan caqabado u baahan in laga gudbo? Waxyaalo fara badan bay dadkuna weydiistaan. Sharcigan wax ogolyaha jira waxaan ogolayn. Tanaba cashuuraha oo kale kawada hadalaa, dhul in la siiyo kawada hadalaa dadka noo imaanaya. Waxyaalo badan oo runtii soo jiidanaya oo dhiirigelinaya maalgashiga shisheeye ayaana kawada hadalaa. Meelaha muhiimka noo ah sida xoolaha iyo beeraha iyo badda laga kalluumeysanayo, arrimahaas oo dhan waa dhiirigelinaa. Waxaan ugu baahan oo dhan sida tanaba kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan in maalgashi u helo oo la dhiso, dekadaha la dhiso, in erbooda la dhiso, waxyaalahaas oo dhan dhiirigelina. Insha allah waxaan rajaynayaa wadahadalada faraha badan noo socda, haddii aan ka helo even xataa dhowr mashruuc waaweyn oo maalgashi haddii noo suurtagasho sanad, faa'iidaan qabnaa, rajo fiicanna waa qabnaa. Waxaan rajaynayaa caawa wadamo, caawa laftigeeda hambalansanahay, qolyo Yurub ka yimi oo ganacsataa waaweyn aan la kulmayno oo ay safaaradahooda wadaan oo raba inay waddanka maalgashi ku sameeyaan. Marka dadaallo badan oo istabajooga socda haddii alle. Waxaa jira wasiir dowladda Jarmalka mashaariic badan oo dalka ay rabto inay ka fuliso, bala sharaxaad naga siiya mashaariicdaas. Marar badan halkaan yimaadeen, mar hal adaa halkaas tagay,
marka waxa dawladda Jarmalka ka gacsiinayso mashruucaas lagu fulinayo maxay yihiin ee dawladda Jarmalka runtii oo asax sanad ka hore bishii 10-aad intii Berlin Germany heshiisna waa galay xaalaha aan runtii aanu daneeyeen dawladda Jarmalka naga caawisay xakamaynta farsamada gacanta waxay gacanta ku hayn jireen oo naga caawin jireen dugsiyo badan oo farsamada gacanta waana oo qoladeen in laga sameeyo dugsiyo badan iskuulo badan laga dhiso wadanka farsamada gacanta maadaama dhalinyaro far badan oo Soomaaliya ina fursadahan wax barasho helaan asaasa in ay helaan wax barasho hadda heerka joogana kala jeen qaadi karaan marka dugsiyadaas oo dhan iskuulada qaar ah rasmi ah ku bilowday intii kalena waa soo socdan in aan hirgelino ay ku heshiinay waan hirgelinta oo socota waa la dhisay qayb kamid ah oo kalena hadda waxaan ka wada hadlaynaa meelaha ugu dambeeyay wax maraya arintaas aad baan runtii isaga kaashan biyaha oo kale biyo clean nadiif ah si loo helaa waa ka wada heshiinay waana hirgelin meelo badan waxyaalo fara mashaariic noocaas fara badan ayaan jirnaa kaga caawinayaa tiin oo socota waa tahay aad baad mahadsantahay wasiir qaybiya dambaa ku jirnaa wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha maxay doonaysaa in sanadkan ama sanadka xiga inay si gaar ah xoog u saarto sida hadda qodobo badan baad noo soo sheekaysay inaad ka soo shaqeyseen muxuu yahay marka waxa aad rabtaan inaad ka shaqeysaan sax weeyaa qorshaha qaranka hadda gacanta ku hayno maadaama 2019 ka dhamaanayo kii kale bilaaban lahaa 2020 ayaan bilownay hawshiis qoraalkiis madama qorshahan iyo qorshe wadanka oo dhan loo rabaa in la isticmaalo waxa rabnaa inaan wada tashiga ballaaran inaan sanad iyo dheeraad ay suurtagal tahay aan gobolada iyo dadka shacabka Soomaali oo dhan talo ka ururno tagno meel kasta dowladooyada noo soo diraan qorshahooda wuxuu yahay gobolka goboladooda aan qorshe fiican diyaarin marka madama qorshahan diyaarinayna oo 5 sano yahay waxaan isku daynay marka aad soo qornay maanta golaha wasiirada geynay wax la yiraahdo higsiga 2004 qorshe 20 sano labaatankaas sano waxa weeye wuxuu kala baxay 4 qaybood oo 5 sano 5 sano goor ee 2020 bilaabanaysa higsigaas waxa weeye waa higsiga guud ee wadanka Soomaaliya sida rabta inay noqoto wadan noocay aan rabnaa ka dhigno Soomaaliya 2004 wadan dhaqaale iskoro kacay dadku wax barasho iyo caafimaad haystaan haystaan wadanka waxa rabnaa wadan noocay inaan gaarsiino yaa tusaale ahaan xagee higsanayn marka barnaamijkaas aan bilownay qoraalka qaybta hore waa sameeyay wasiiradan oo qaybinay wax rajaynaynaa dadka inaan dhawaan soo gabagabeyno qaybta hore qoraalkan qorshaha qaranka soo socona xirdir gelin labo waxaan rabnaa in mashaariic wadanka fulayso dhan meesha doonaa ka yimaadeen degmada doonaa laga fuliyo gobol kasta ama tuulo kasta inaan ognahay inay yihiin mashaariic wadanka iyo dadka Soomaaliya dantooda ku jirta in waxay wadanka imaanaya lala socdo dowlad goboleedka laga fulinayo dowlad goboleedkaasi ogtahay waxa wadanka wax gobolkooda ka socda awoodna u leeyihiin aqoonta iyo kartida xirfadda shaqaalaha kor loo qaado aan maadaama aan wada shaqeyno wada shaqeyn soo kaan si xoojin wada shaqeyntaas in hay'adaha gargaarka iyo hay'adaha dowliga ah ee oo dhan maadaama aan hadda leenahay sharciyada ku dabagalan la qiimeynta oo dhan in aan hubinno waxa ay qabanayaan wax loo baahan yahay deeqaha wadanka imaanaya inaan meelaha ku habboon yihiin u kala jahayno waa noqon shaqo meel ka socda danad shaqo ka laga dulgeeyo iyadoo gobollo badan dayacayeen waxyaalaha kale noqon shaqo xukuumadda dhaqaalaha wadanka si loo xoojin lahaa caqabadaha dhanka ka hor qaadna horyaal sharciyada loo baahan yahay la sameeyo maalgashi shee si loo keeno la sii xoojiyo waxyaalaha loo baahan yahay oo dhan dadka noosha wax ka bedelan oo inaan ka shaqeyno waxa kale noo qorsheysan hadii la idmo in maadaama aan sameyn xarunta statistikada qaranka inaan si fiican u hirgelino ee noqoto meel siyaasadku madax bannaan oo nambaraha saxa lagu kalsoonaan karo soo saarta oo wadanka oo dhan ka shaqeysa aan siyaasadeysnayn laakiin ah meel cilmi iyo aqoon loo soo raasado oo nambarada la saxda laga soo raasado qorshayaal fara badan baa runtii inoo qorsheysan arrimaha inaan hirgelino haddii la idmo waxyaalo kaloo badan oo ku saabsan guud ahaan dhaqaalaha wadanka si loo dardargelin lahaa sidii wasaaradaha wadanka qorshayaasha ku shaqeynayaan iyo qorshaha qaranka iyo kan dowlad goboleed qorshayaashooda ee goboladan u sameeyney la soo sii waafajinaa loo xoojinaa xiriirka loo xoojinaa taana qorshaynaa ugu jirtaa deadline marka arrimahaas oo dhan baan wadnaa waxaan isku dayaynaa deadline aad bixiso kordhan baad si ay yihiin aan la tacaalo waya wasiir waxaa jira shir mar bishii ka marka dhaca Muqdisho beesha caalamka ama dalalka Soomaaliya taageera iyo dowlad Soomaaliya u dhaxeeya bishan waa dhacay shirkaas maxaa ka soo baxay shirkaas oo looga hadlay shirkaas waxaan loo yaqaan marka soo gaabiyo SDRF waxa weeye dawladda Soomaaliya oo reer ku xigeenku talaayo
يقف كصعودا ودمت إنجليز كمتلايان أيها الفريستا وزير بدنا نكجر نواتجنا وزارة قرشة قرن كيان وزارة قرشة تمر كحريري كا هلك واحد السوق أنا قلت دي ربتنا مشروع كفل زودنك وين نوك أنت وفيرنا هنا ولا قد دودي دول جودا دنا فديا حفديا نهاية دي جرجار كحفدي يو أنكي تذكر ولا دنيا مش ولا في ولا قد دودي على مشروع عن العجم الله هي نيا فلنا يا قال لك فلنا يا وزارة دولتها يلا فلنا يا وزارة ده وحصلنا على هذا مركل وهشيو يحلو قد يا تيرك أي خصوص دي عفمات يا تيرك عفمات كقرق وشيا قرنك وقد جار لا لودرة الكاسة مشروع أهم مشروع على قديك العقد له قيبي ساس الوهر كليه مركو فريم ورك وي سرع هيكل جود أو دونرز كأو دغ بحياش الدولة الصومالية أي وفلسطين أو مشاريع وطن كلها هذا عشان يفرتني عشوا هالمر ما شرنا هذا تير كاستو قرن كانوا حفدي لبا وزير ويران فدي وزير دو تيرك هذا مثلا بعنا واحد سجل قرنا وزير كلوميسيا تير كدقاله كوب على قاله تير كحليه هاي واحد حاس واحد كاستو إنه جوا عاصمة جود محقية جوكت مركيرك أربع وصار يادتك قريب قادنا واحد فدي سفارة داي ماذا تيرك سفيرة ماذا دغ بحياه وين باي ماذا واحد دقاله يعني هالكاسي كانن هالكاس لو قرا مشروعي هالكاس لو هشية مال هالكلا جلاير ساس لو فلية مرك مركنتي وبرنامج أذون أكسن وبالبلي هذا شنيف تنقع شو مرة مركور بالله هنجري وحبذن كقبته استأنو شغلنا قليان صاحبنا وحتى مركو قدم بس حجر سو مال بذن ولفتي وذا ربان دل كود إن مال قشدان قو بذن أو حجر جن عصتاء نقالها يكن عصي أنا كخير بعتر ربا إذا بعن قدهن سو مال محاد كلا طلنا سايجنا كلا طلنا دك سو ماليت ودبدا شو قال قالها استنى بدن كودي ماذا إمال كشلا ما أنت قف كي ماذا وكفر سفيع كان بري معنا سبت هاي ما أنت مباهنا إمال كشين بدن كي ماذا فرصة بدن أيام جرا حيالا فر بدن عج دولة بحين كرت قف إمال كشلا هاي ماذا عن سين كرنا ولا جاي بري تنا سرت كان لقون كر كان كده رجلنا إللي ماذا لما إمال كشلا بدن كا سوقي بدن بفرن دت بدن سوقي أن سهل دبدا بجورنا جربا إن أنا حلو فينا مركا سوسار كي بدن كي كرر قادرنا مركا كده رجلنا هنا dadka gudaha jooga ee raweena dibadda wax u dhoofiyaan xarumnaa laftigooda inay isticmaalaan xirfadaha wadan gudaha dadka Soomaalida xirfadaha leh wax soo saar kor loo qaado haddii uu baahan laga caawiyo ama dhaqaale loo raadiyo ama xirfadaha kor loo qaadanayo wasaaradaha qusaysu u yimaadaan hay'adaha dawladda laga la shaqeeyo laakiin muhiim ay wadanka la maal gashado oo runtii aan lagu soo noqdo abaa ma san tahay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya mudane Jamal Maxamed Xasan ayuu aha wareysiga barnaamijka kulanka todobaadkan ee la qabtay wasiir aad baad mahadsan tahay barnaamijkeena kulanka todobaadkan aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo radio Muqdisho todobaadkan inta ayuu noqday